maqaayad ku taalla xaafadda buulaxooga waxaa soo weeraray dabley ku hugaysan af iyo fargeeto kadib markii ay saameeyeen dadkii maqaayadaasi ku sugnaa. sambuus dhaawac ayaan wareystay waxa uu ii sheegay in falkaasi ay ka dambeeyaan maleeshooyinka af iyo calool. qarax ka dhacay tarabuunka waxaa ku geeriyooday baranbare gaari gacanley ah halka bulac labadaystaan oo qaraxaasi ku dhaawacmay. ilxogagaal oo ka soo baxay goobta qaraxaasi uu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa bac khafiif qarxaday. wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho waxaa isugu soo baxay beelaha dhilqa iyo dhilmaayo iyagoo ka andacoonayay warshadaha soo saara sunta biif baafta. banaanbaxaasi waxaa ka hadla anyax geedi raage oo ah hogaamiyaha cayaanka isagoo dadweynaha ka codsaday in la yareeyo soo saarista sunta biif baafta si xurnimo buuxda ay u noolaadaan dhilqaha iyo dhilmaayada. dameeraha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey la wadaaga murdiga madow ee dadka. jac kirbismaq oo afhayeenka dameeraha ah ayaa ku nuxnuuxsaday inuu weerari doono dalagyo waaweyn oo ku yaalla waddanka gudihiisa haddii dadku aanu ka waantoobin cunista murdiga madow. dadweynuhu waxay heli karaan cunooyin kale oo cunaan, annagu sama haysanno waxaan murdiga ahayn. sidaasi waxaa ku nuxnuuxsaday jac kirbismaq oo afhayeenka dameeraha ah. lax ayaa ku marqaantay isgooska soobe ee magaalada muqdisho. laxdaasi ayaa la arkayey iyadoo lugaha isdul saaratay islamarkaana uu ag yaallo tarmuus dheer oo shaaxa iyo ugu yaraan 14 bakeeri. laxdaas ayaan waxaan wax ka weydiinay habka ama qaabka ay u marqaamayso, waxaana aan ugu horeyn weydiinay goorta ay bilowday inay marqaanto. goormaad bilowday inaad marqaankan bilowdo? waxaan bilaabay saakay abaarihii halka saac. si fiican aan kuu fahmay. maxay yihiin dadkan ku eegaya ee kula yaaban? aad baan ula yaabanahay waxa ay ii fiirinayaan iyo inay igu mashquulaan aniga sababtoo ah dadku waa ay marqaamaan. hadda maxaad leedahay iyaga? waxaan dhihi lahaa danahooda ha raacdeen haska kala tagan. aad baad u mahadsantahay. gabar soomaaliyeed ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si qaab daran u iljebisay. gabadhaasi ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si kedisa u aragtay saaxiibkeed oo waddada maraya iyadoo damacday in ay iljebiso. waxaana la sheegay inay go-aan qaado weysay oo ay labalabaysay islamarkaana ay damacday inay marna iska dhaafto marna ay isha jebiso. waxaana dhowaan lasoo shaaci doonaa qaab wanaagsan oo loo iljebiyo si dadku ay uga badbaadaan murgacashada isha iyo weliba isha oo muruq galaa. qiimaha waryaaga ayaa sara kacay kadib markii ay arrintaasi mukulaaluhu cabasho ballaaran ka muujiyeen. mukulaaluhu waxay sheegeen inay weerari doonaan kawaano waaweyn haddii aan wax laga bedelin qiimaha waryaaga. tacsiir wariiri jilac xasan bulac abeesalugaaley geedi dabaqoloox farabadna yuusuf injir qandhicil qaasin dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoyskii ehladii qaraabadii iyo asxaabtii uu ifka uga tegey. rabbi samar imaan kama siiya marxuum jiljil diiq oo ku geeriyooday xaafadda saxaarad. marxuumkaasi waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu sidiisa u geeriyoodo annagoo u dalbayna in aanu markaasi dib looga sabrin. markana baafin fa ismaaciil cali faybow dacub waxay baafinaysaa haash sigaar oo kaga lumay isgooska soobe ee magaalada muqdisho. haddaba astaamaha lagu garan karo haashkaasi sigaarkaa waxaa ka mid a dhexda ayuu u dhuudhuuban yahay halka afka horena uu balbalaaran yahay. haddaba cid alaaliya ciddii aragta haashkaasi sigaarkaa waxaa xoog iyo muruq looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska wararka isha kafarta haddii kale guryahooda lagu taga. tiro maroodiyaal ayaa laad faranji kala daalay koox bakeelayaala oo isku dayey inay carqaladeeyaan shir habardugaag waa shir maroodiyaasha uga socday geed qara hoostiisa. maroodiyaasha ayaa si arxandarraa u laadlaaday bakeelayaal isku dayey ama ay ku soo orday goob geed qara hoostiis oo uu shir uga socday maroodiyaasha. waxaana la sheegay in ay baabi'iyeen ilaa iyo 50 bakaylayaala. markii dambena uu mid ka mida maroodiyaasha uu kalxanta ka jabay kadib markii bakayle isu soo maqiiqay oo surka uga istaagay sidaasna uu ku simbirraxooday. markana tahniyad aroos. miishaar leeba qataar, buris leeba qataar, kashawiito leeba qataar, safeexad leeba qataar, qataar leeba qataar iyo dhammaan reer leeba qataar waxay tahniyad aroos u dirayaan arooska iyo aroosada, faraska iyo geenyada, farta iyo faraantiga, dhalada iyo kaaseedka, tinta iyo taakada. waa furo leeba qataar iyo qunful santuuq xasan oo aqalgalkooda ka dhacay xaafadda sakatuuro. waxaan leenahay iskuma waartiin oo badin kaaran kala hela aamiin. ogeysiis
rugta isku daweynta feerka harantida xusulka iyo jilibka ee hagardaamo waxay kaa daaweynaysaa cudurro badan. haddaba cudurrada ay kaa daaweynayso waxaa ka mid ah cudurka isyeelyaalka oo lagaaga daaweynayo 18 feer 4 jilib iyo 9 xusul. haddaba isyeelyaalkii ku hayay sidaas ayuu kaaga baxayaa. waxaa kaloo lagaa daaweynayaa cudurka hilmaamka oo lagu dhufanayo dharbaaxada nooca loo yaqaano 78ka gebi ahaanba maskaxdaadii dib ayay u soo laabanaysaa waxaana sidaasi kaaga baxaya cudurka ilowga. waxaa kaloo lagaa daaweynaya cudurka jaceylka kugu daahay waxaana caloosha kaaga fariisanaya xoog weynayaal waaweyn sida Big Show iyo Mark Henry gebi ahaanba jaceylkii ku hayana sidaas ayuu kaaga baxaya. fiiro gaar haddii aad timaado isbitaalkan adiga oo fiyow oo socdo lugaa ku socdo waxaa lagaa saari doonaa adoo xanuunsan oo saala saaran warkii isha kafarta waa naga intaa.